runtii dowladnimada soomaaliya madaxweyne dowladdaada iyo dowlad iyo dad weynaha shacabka ee reer jabuuti ayaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan rabaa markii halkan aan ka furnay, waxaan tegay jabuuti, waxaan xarig aan ka soo jarnay dekeddii weyneed iyo maxaan ku idhaahdaa meeshii marsadii komersiga oo socotay muddo 5 sano ah socotay, yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaarayaashii ee dalku soo maray, nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed 5 dowladood oo isbedelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectkii uu bilaabay waa dhammaystiray. Annaguna waa isgadgadinayni, waa isrogrogayni. Macnaheedu waxa weeye inaan wax ka baranno taariikhda, inaan wax ka baranno xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha, inaan wax ka baranno waxa xaqiiqa ah oo ku darayaa dowladdaani saa soo dhex dhigay. Kadibna waxay soo martay 5 madaxweyne iyo 12 prime minister. Hal deked yuu ugu yimid isagu, wuxuu dhisay 4 dekedood oo kale yuu dhisay. Waxaa ku baxday $1 billion. Annaguse siyaasaddan baranayn intaas, waa isrorogayni. Madaxweyne, waxbaan kaa baranaynaa, dadka reer Jabuuti waxbaan ka baranaynaa. Insha allah ilaah waxaan ka rajaynaa inuu na siiyo xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho, inuu ilaahay na siiyo muddo intaasna annagu naftigeena dalkeena aan ku dhisanno hadduu eebbe yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.